السلام عليكم أصحابتي qaaliga dhamaantiin kusoo dhawaada cooking Suad dhamaantiin cusubtiin kusoo dhawaada family subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa gambaleelkaas horta mar wal video aan soo galay si dhaqsaynay soo gaaraan soo asxaabtida qaaliga maanta waxaan sameynaa 3 cabitaan oo lagu caayilay aad u macaan badan marka sidaan u sameynaa idin sinaya soo asxaabta maanta cusub adaa ogeenin wali channel labaad ayaan leeyahay channelkayga labaadna waa kee magaciisa Suad recipes ayuu ku qoran yahay marka linkigiisana waxaan soo gelinayaa channelka labaad videogan hadaan soo gelinayaa cabitaanka comment-ka dhexdeeda linkiga pin ayaan saarayaa linkigaas marka daawatid waxay ku geenayaa channelkayga labaad Suad recipes sidaas ay soo booq kartaa channelka labaadna subscribe ayaa saari kartaa channelkayga labaad Suad recipe waxaan soo geliyaa cuntooyin aad u fudud oo dhamaantiin ka faa'iido doontiin oo waqti badan ka qaadanaynin marka insha Allah waxaan rajeynayaa sida channelkan igu support gareysan channelka labaadna inaan sidaas sameeyo doontiin marka channelka labaadna soo booqo subscribe saar soo dhaxayman sidaan sameynaa marka sidaas la socdo asxaabteeda qaaliga daawasho wacan soo makiinada waxaan ku shubayaa hal xabo avocado weyn waa hal xabo aan soo jarjaray marka sidaas ayaan ugu shubayaa makiinada kadibna waxaan ku darsanayaa hal xabo cambo ayaan ku darayaa marka labadaas shay aan isku daray cambo iyo avocado aan isku dhex darayaa kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonaa idin sinay sida kale aan u sameey doono I hope dhamaantiin ka faa'iido doontiin asxaabta caayilka rabaan inay ka faa'iido doonaan asxaabta caayilka rabina still waa cabi kartiin cabitaankan asxaabta caayilka rabina laakiin marmar ayaad cabi kartaa maybe week hal mar camal daaro sida cabitaan sameysi kartaa and then waxaan ku darsanayaa 2 bakeeri caano qaboob ayaan ku darayaa marka caanaha isticmaalo waa midka looda kaas ayaan ku darsanayaa marka caana aan ku daranay hadda waxaan ku darsanayaa loos ayaan ku darayaa looska midkaan isticmaalo waa aragteen waa midka daqiiqa ah marka noocaas ayaan isticmaalayaa 2 nooc loos ayuu jiraa mid wax yariis oo zaid daqiiq ma aha midna zaid oo daqiiq ayuu yahay sidaan soo aniga noocan isticmaalaa midkaan waay ay loos adiga haystid isticmaali kartaa oo la soo shiiday marka waxaan sameeyay hal qaado weyn ayaan ku darsanayaa caanaha dhexdeeda and then hada baaquligan waxa igu jira 3 scoop ice cream waaye 3 qaado qiyaastiisa ice cream marka 3daas qaado ice cream ayaan ku darsanayaa soo asxaabta ice cream kana noocan isticmaalaa waa midka vanilaha kaas ayaan isticmaalaa darabtiin nooc kale oo flavor adiga jeceshiina darabtiin kaas aad ku bedeli kartiin kadibna caagan waxa igu jira caano garoor ama caano fadhi sida u taqaantiin caanaha garoorka maanta aan isticmaalaa sukar ma ku jiro sukar la'aan waay normal midkaan isticmaal cabitaan aan ku shiido sukar ayuu ku jiraa laakiin midkaan sukar ma ku jiro just normal caadi waa sukar la'aan waay marka kaas ayaan ku darsanayaa 2 qaado ayaan ku darsanayaa yogurtkana asxaabta darabtiin strawberry flavor kala adiga jeceshiina darabtiin oo ku sameeyay kartiin markaan vanilla ayaan jeclahay vanilla ayaan ku darsaday and then waxaan ku darsanayaa 2 qaado sukar ayaan ku darayaa marka sukarta daa wax badan zaid ma carabtid adiga ayaa kugu xiray aniga 2 qaado sukar ayaan ku daray inaan faa 2 qaado sukar zaid ayuu maxinaysaa marka waxyaabaha aan isku daro waxaan sameynayaa waan sii shiidayaa makiinadaan isticmaalayo noocaas waa ay makiinadiga haysatid aad ku shiidi kartaa cabitaanka aad ku shiidatid soo marka waxaan sameeyay waan sii daar makiinada daqiiq ayaan ka dhigayaa waxyaabaha aan isku dardaray I hope inshallah dhamaantiin ka faa'iido doontiin recipe-gan oo maanta cabitaanka lagu cayilaayo asxaab badan waxay weydiiseen cabitaan lagu cayilaayo marka cabitaankan aad ay u fiican yahay maalin walba cabtid 2 mar cabtid maalintii muddo hal isbuuc waxa arkaysaa isbedel jirkaaga wajigaaga maqaarkaaga ma sha Allah cabitaan aad u macaan badan waa waxyaabo laga sameeyo aragteen waxyaabo aad u sahalsan waa oo adduunka meel walba aad joogto aad ka helaysid soo asxaabta aragteen cabitaanka waan soo shiiday kadibna bakeerigaas ayaan ku shubayaa marka cabitaankeena sidaas ay diyaar ku noqday I hope inshallah dhamaantiin ka faa'iideen recipe-gan cabitaanka maan sidaan u sameeyay cabitaankan hada ka heshin sidaan u sameeyay maanta marka cabitaanka videogan like saar si share kale si walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan asxaabta maanta igu cusubna kusoo dhawaada family subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa gambaleelkaas furta mar wal video aan soo galay si dhaqsaynay soo gaaraan marka asxaabteeda qaaliga cabitaankan asxaabta caayilka rabaan 2 mar maalintii cabtiin muddo hal isbuuc dhexdeeda isbedel weyn aad arkaysiin asxaabta caayilka rabina laazima ina maalin walba cabtiin cabitaankan because waa ku cayilaysiin isbuuci hal mar ayaa sameysan kartiin cabitaanka noocyalahan
Soomaali walba dacabtiin oo ku caayileysin laakiin wiigi hal mar dacabtiin wax ma isku bedelayo isoo ma ku caayileysin marka sidaas ayaa sameey kartiin laakiin asxaabta caayilka rabaan maalin walba cabtiin waa 2 bakeeri maalintii dacabtiin muddo hal isbuuc isbedel weyn aad isku arkaysiin caruurtana darabtiin inay caayilaan ilmahana waa sii kartiin cabitaankan marka cabitaan aad iyo aad u macaan badan waa ilmahana way jeceliin cabitaanka noocyada sida marka loo sameeyo macaan badan soo adinkan insha Allah baroway ilmahan u sameeyo waad ka heli doontiin dhamaantiina marka asxaabta waxay idin tusinayaa cabitaanka maanta nooca labaad sidaan u sameynayo marka sidaas la socda dhamaantiin asxaabteeda qaaliga marka baaquligan waxa igu jira cambo waaye hal xabo cambo aan soo jarjar waaye daaradda cambaha waa u badsanaysa iyo waxyaabaha kale aan ku dardarayo dhan oo u badsan kartaa marka aniga hal xabo cambo ayaan ka sameynaa cabitaanka maanta soo baaquliga kale waxa igu jira qaro waaye aan soo jarjaray marka asxaabta sheyga kale aan u baahnaa waa aragteen qaro waaye waxyaabaha kale aan ku daraayna waa idin tusinaa waxyaabaha kale ayaan ku dardaraa marka hal ma idin tusi kare marka aan makiinada aan ku shubaa ayaa hal igu sheegaya soo hada makiinada marka waxaan ku shubaa cambihii aan soo jarjaray hal xabo kadibna asxaabta waxaan ku darsanayaa qaro waaye aan soo jarjaray marka qarahaasita ayaan ku daray marka qaraha aan ku daro kadibna waxaan ku darsanayaa sukar ayaan ku daraa sukarna intaan ku darsanayaa hal qaadi bar qiyaastii sukar ayaan ku daray wax badan hadaa sameysanaysid sukarta 2 qaadi ayaa ku darsan kartaa kadibna waxaan ku darayaa hal bakeeri caanaha aan ku daraa waa caanaha midka qaboobka ayaan ku darsaday caanahan aan isticmaalaa midka caanaha looda marka kaas ayaan ku daraa caano lo haysanin ama caanaha normalka diyaarka haysanin caano booro adaa ku yaalo wax yar biyo qandac ku qas kadibna ayaad ku darsanaysaa marka sidaas ayaa sameey kartiin asxaabta caanaha normalka heli kareen caano booro adaa ku yaalo caano booro ku qas marka diyaar waa asxaabta waxyaabaha dhan aan isku dardaray soo hada waan sii shiiday cabitaanka markaan soo shiiday kadibna idin tusnaa sidoo noqday soo asxaabteeda qaaliga waa aragtan cabitaanka waan soo shiiday sidaas ayuu noqday cabitaan aad iyo aad u macaan badan waa cabitaanka nooca labaadna midkii adinka heli kartiin aad sameysan kartiin waxyaabaha aan ka sameynaan cabitaanka waa waxyaabo aad iyo aad u fudud oo meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin marka adinkan insha Allah baroway cabitaankan aan sameynayo nooci adinka rabtiin aad heli kartiin aad sameysanaysiin qasab ma aha inaad kul aad sameysatiin midkii adinka waxyaabo aan ka sameey aad heli kartiin midkaas ayaa sameysan kartiin soo asxaabteeda qaaliga cabitaankan midka labaadna waa aragteen sidaas ayaan u diyaariyay cabitaanka midka labaad waxaa loo maleynayaa in babaay aan ka sameey laakiin babaay ma ka sameynin waa aragteen cambo ayuu ahaa marka sidaas la socda soo adinka waxay helaysiin ku sameysan insha Allah marka cabitaanka nooc labaad sidaas ayaan u sameeyay diyaar waaye cabitaan aad iyo aad u nafaqaysan waayo nafsada u sameysan kartid ilmaha u sameey kartid marka insha Allah baroway soo hada waxay idin tusinayaa cabitaanka midka saddexaad sidaan u sameynayo labada nooc cabitaan midka hore waa idin tusiyay hada marka waxay idin tusinayaa cabitaanka nooca saddexaad sidaan u sameynayo marka sidaas la socda dhamaantiina asxaabta baaquligan waxa igu jira cananaas waan soo jarjaray marka cananaasigaas ayaan ka sameynaa cabitaanka soo makiinada waxaan ku shubayaa baraf aan soo jajabiyo waaye barafkaas ayaan ku shubay kadibna cananaasigii aan soo jarjar baaquliga ugu jira ayaa ku dhex darayaa hadaa baraf jecleenin laazim maaha waa shiidi kartaa cabitaanka talaajada ayaa gashi kartaa marka isla markaas rabtid inaad cabtidna baraf inaad ku darstid waaye kadibna sheyga kale aan u baahnaa cabitaankan ku daray moos waaye marka halkaas xabo moos ayaan ku darsanayaa mooskan cabitaanka lagu daro aad ayuu nafaqaysan yahay soo asxaabta marka halkaas xabo moos ayaan ku daro waa soo jarjaray kadibna waxaan ku darsanayaa baaquligan waxa igu jira strawberry waaye marka strawberrygaas ayaan ku darsanayaa cabitaanka maanta aan sameynayo soo sidaas la socda marka
soo asxaabta marka strawberry waa ku dar hadda aragteen kadibna hadda waxaan ku darsanayaa malab ayaan ku darayaa sukar ma ku daraayo soo hal qaado malab ayaan ku darsanayaa hadda rabtid sukar waa ku darsan kartaa laakiin sukar ma u baahan soo asxaabta marka malab marka ku dartid moos zaaid ayuu macaanaya cabitaanka laakiin hadda rabtid zaaid macaan inuu ku noqdo sukar ayaa ku darsan kartaa kadibna hadda ayaan ku darayaa bakeerigan ay ku jiro caano fadhi waa caano garoor ayaan ku daray qiyaastii adin rabtiin ayaa ku darsan kartiin wax yar ayaa ku dari kartaa 3 qaado oo kala qiyaastiisi kadibna caano ayaan ku darsanayaa marka caanahana qiyaastii ku darsan inta aad ka sameysanaysin ayaa ku xiran kadibna hadda ayaan ku darsanayaa hal qaado loos ayaan ku darayaa looska midka shiidan waay marka looska asxaabta macaan waa sidaas darteed marka waxaan idhaa malab hadaa ku dartin cabitaanka oo macaanaya sukar laazim ah inaad ku dartid soo halkaas qaado oo loos ayaan ku darsaday cabitaan badan sameysanaysid 2 qaado ayaa ku darsan kartaa ama hal qaadi baro looska midka shiidan ayaa ku darsanaysaa soo marka intaas markaan isku daro waxyaabihii dhan kadibna hadda ayaan ku darayaa nus bakeeri kala caano ayaan ku darayaa marka hore waxaan ku darsaday nus bakeero caano kadibna marka waxyaabo dhan aan isku dardaray hadana nus bakeer caano kale ayaan ku daray marka hal bakeer caano ayaan ku darsaday soo hadda ayaan sameynaa waan soo shiidayaa markaan soo shiido kadibna insha Allah idin tusinaa cabitaanka sidoo noqonayo soo asxaabteeda qaaliga cabitaanka midka saddexaadna waan soo shiiday diyaar waaye ku soo dhawaada dhamaantiina 3 nooc cabitaan lagu caylayo aad iyo aad u nafaqaysan waaye adinkana insha Allah marka baroweysin aad arki doontiin macaankiisa sidoo dhadhamaayo wax walba marka baroweysid aad ogaanaysa macaankiisa sidoo dhadhamaayo marka insha Allah barowey asxaabta cayilka rabaan maalintii 2 mar aad cabtiin 3 nooc cabitaan aad iyo aad ugu faa'iideysiin insha Allah natiijo badan oo isbedel fiican aad ka heli doontiin soo barowey adinka sameysta ilmaha u sameeya waa cabitaan nafaqaysan marka asxaabteeda qaaliga 3 nooc cabitaan lagu caylayo waa kee sidaas ayaan u sameeyay nooci adinka helaysin ka sameysta marka asxaabteeda qaaliga videogan hada ka heshiin videoga like saar si share gareysi walaalaaga asxaabta aad arkaan ay ka faa'iidaan adamaantii ku cusubtiin ku soo dhawaada family subscribe kadin haysan gambaleel yariis ayuu ku yaalaa gambaleelkaas furtaa mar wal video aan soo galisay dhaqsayni soo gaaraan soo asxaabteeda qaaliga videogeena maanta 3 nooc cabitaan lagu caylayo intaas ayuu ka egyahay until then inshallah next video aan ismaqli doonaa with new recipe dhamaantiina qeyr badan ayaan dhaaf doonay meel walba ka joogtaan and as always ducadiigu xasuusta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh